السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانت ملك استادون كجوكتا وكين سيكيو له اسكو سو نوقت وناكسن او خيسله سدا او جيدان با مر با دد با جراوند كان ارغتان غريغي وان جوغا الحمد لله سفر دال دير وقت بدن قاتي كديب الحمد لله غريغي وا كسو لابتي وا نبد ايمد كرسي او فديا ما شاء الله وحن ربا مانتا ان ايدين شيغو اما موضوع ان كهلي مانتا و كسو سبسن ياهي هدا كهور ايا وحن ايري وحن ربا ان عاويو arurta darbijiifka ah inaan caawiyo aan xilliyada roobabowga ah iyo qabowga dhibaatooyinka arurta darbijiifka haysta marar kale way ka duwan tahay macnaa marka uu san jirin dabeel iyo qabow daran maaragtay iyo markii ay dabeel jirto run ahaantii way kala tahay adiga hadii aad ku jiifanaysid firaash qurux badan ogow dad bay dhulka waxay u tahay firaash qurux badan oo xariir ah marka waxaan go'aan ku gaaray in aan caawiyo oo wixii gacan aan ka geysan karo aan ka geysto waxay ahayd bilooyin ka hor markii aan videogaas soo dhigayay run ahaantii waxaan raadinayay qof munaasib ku ah oo hawsha ay qaban kara muhiim maaha qofkii markii hore aan la hadlay inaan idin sheego balse hadda qofkaan la hadli rabo oo aan rabo inuu arrintaas gacan ka geysto insha allah sida waxay u dhici doonaan iyo deeqdan rabo inaan gaarsiiyo siday ku gaari doonto dhalinyaradaas waxaan nala soo socodsiin doonaa walaalkii xasan toob waxaan si qaasa u rabaa marka in aan insha allah aan gacan weyn ka geysto in nolosheeda aan wax ka bedelo gabar yar oo xasan toob habeen soo dhigay janaalkiisa aan ka arkay adiga dhowr kilib ayaan ku arkay iyadoo ku jirta gabadha gabar yar waaye oo caruurta darbijiifka ku jirta waa gabar wiil maaha run ahaantii wiil iyo gabar farqiga u dhexeeya idinkaba waa dareemi kartaan oo weliba darbijiif ah ayadoo darbijiif ah ayay haddana waxay sii tahay gabar maanta haddii adiga hooyo aad tahay ama aabba aad tahay ay gabadhaada guriga ka maqnaato saacado yar oo kooban oo xilli dambena ay tahay habeenkaas guriga lagama seexanayo waxaan markhaati ka ahay anigoo CK ah maanta haddii aan ahay aabbo gabadhiidana ay guriga ka maqan tahay saacado yar oo kooban wallaahi inaan seexanin gurigaas dhan lagama seexanayo gabadhiyaa maqan gabadhiyaa maqan gabadhiyaa maqan balka waran gabadha yar aan hooyo iyo aabbo daba socdan lahayn aan walaal raadiyo lahayn isna ku dhex jirta dhalinyaro drugs isticmaalaya fiiri waa gabar yar hooyo aabbo walaal wax raadinaya ma leh ayadoo gabar yar ah oo hilib geed saaran ah ayay haddana waxay ku dhex jirtaa dhalinyarada maandooriyaha isticmaalaya ay qayb ka tahay iyadana ay sii isticmaalaysaa ilaahay kugu dhaarshay balka waran ilaahay kuguma keeno oo gabadhaada ilaahay saa kama dhigo balse ka waran gabadhaada guriga haddii ay ka maqan tahay caawo raaxa ma ku seexanay wallaahadan raaxa ku seexanayn wiil iyo gabar farqiga u dhexeeya cid kasta wuu fahmi karaa balse ka waran gabar hilib geed saaran ah oo aad adiga dhashay oo gurigaaga caawo kasoo dahday amaba gurigaaga caawo ka dhaxday aadan ogeyn meelay kaa jirto lagama yaabo habeenkaasna caafimaad ku seexatid waagaa kuu baryaya ka waran marka gabadha aan hooyay aabbo iyo walaal qof raadinaya aanan lahayn darbijiifkana ka mid ah run ahaantii xanuun gaar ah oo gooniya leedahay ani ahaanteyda kilibkaas xasan toob uu soo dhigay markii aan daawaday wallaahi been kuma sheegaayo habeenkaas ilaa iyo hadda nafsideeda hal waxay iweydiinaysay nafteeda midda i weydiinaysa waxay ahayd gabadhaan informationkeeda xasan toob waa uu sheegay run ahaantii hooyo duruufeysan aa dhashay gabadhaan aniga dunidan hooyo kastoo saaran inay hooyo xumaan karto ma aaminsani qof kasta waxbuu aaminsan yahay soo maaha adduunkao dhan hadduu isu yimaado magaca hooyo inuu xumaan karo ma aaminsani balse waxaa jirta hooyada naftirkeeda maray duruuf heli karto dabcan hooyo duruufaysan ayaa dhashay gabadhaas waxay maanta dibadda u taallo ay dhalinyarada isticmaalaya koolada iyo maandooriyaha ay ugu dhex jirto ayna ka mid tahay aanan hooy haysan garab haysan walaal haysan ehel haysan qaraabo haysan darna aanan haysan marka aniga run ahaanti been idinma sheegaayo waxaan go-aan ku gaaray gabadhaas in anigoo CK ah ilaahay ku sukow aan nolosheeda kafaalad qaado run ahaantii waa run dadka inta badan way aaminsan yihiin youtube waa business been maaha taas qof kasta oo youtube jooga ajnabi ha ahaado qof kale oo caadiya ha ahaado lacag waa uu ka sameeyaa aniga qosolka halkan aan dadka ku qosilnaayo haddiiba lacag aan ku sameynaayo you never know tomorrow wix ku xiga adi ma ogaan kartid tomorrow maanta meeshaad joogtid inaad joogi kartid adi ma ogaan kartid maanta haddii aad dabaqi haysatid
tumor oo dabaqadaas inaad ku dhex jiraysid ama naf ay kaa qaadayso ama waqtiga intuu isbedelo aad dhulka soo seexanaysid maogid. Inta aad wax haysatid, qof bini aadana noloshiisa waxaa ka bedeli kara sidaa laga bedelaa. Haba ahaato hal sinti. Maanta hal sinti adiga aad u baahan tahay waa hal sinti. Hal sinti adiga aad u baahan tahay maanta aniga haddii noloshaada aan kusoo kordhiyo xilli ay u baahan tahay. Fiiri, lama rabo qof dharagsan aad wax ugu dartay dharagiisa. Laakiin qofka noloshiisa markii ay wax ka bedel u baahan tahay, haddii aad gacan ka geysato, run ahaantii adigana waa wax aakhira meel kuu tagaya. Isbedel ahaan xagga nololeedna adiga naftirkaaga waa wax waaye arag kuu noqonaya, berina meel kuu taalaysa. Marka run ahaantii aniga CK ahaan waxaan go'aan ku gaaray, gabadhaas waa walaashay oo kale, waa gabar Soomaaliyeed jiirnaxa u damqada ayaa aniga igu yaala, ilaa haddana waa ka seexan waayey. Waxaan Xasan Toob ka codsaday intuusan videogan bilaabanin, isaga miyaa qofkii soo wacaya, intuusan videogan bilaabanin gabadhaas arrimaheeda aan ka wareystay. Waxaan arkayay dad soo wacaya oo leh gabadhaas aan kafaala qaadeynaa oo lacag yaryar u soo diray Xasan Toob dhar iyo waxa uu gaday. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaan islaa maasha allah dadaa soo baxay gabadhaas kafaala qaaday. Arrinteeda gabadhaas waa ku daba jiray. Dadkii waxaa ogaaday lacagaha soo diray, lacagtii soo direen keliya inay ku ekaadeen. Gabadhina Xasan Toob wuxuu ii sheegay halkeedii inay ku noqotay ciyaalka xabagta cabaya ama koolada sidaa u taqaanidba ee maanduuriyaha isticmaalayay in barteeda ay ku noqotay. Waxaan go'aan ku gaaray marka Xasan Toob inaan ka codsado gabadhaas in isla beritaba waqtigiisa uu geliyo i raadiyo anigoo CK ah. Laga bilaabo gabadhaas anaa walaal u ah, waxaan ka codsaday anoo CK inuu gabadhaas raadiyo uu gabadhaas soo kaxeeyo college ama boarding waxa u taqaanidba in isla tomorrow la geeyo. Ilaa 3-4 bil wixii ku baxaya qarash aniga aan hormariyo ee gabadhaas meeshaas tagto. Walaasheen ah Soomaaliyeed oo hilib geed saaran ah oo weliba dad maanduuriya isticmaalaya ku dhex jirta, ehel iyo qaraabo waxaan daba socdana aysan jirin. Qof kastoo Soomaaliya oo arkana kulli wuxuu ula mid yahay eeyaha meelaha maraya ee baahida heesa maaragtay ee wadooyinka jiijiifa camal. Waayo fiiri, waxaa lagu leeyahay waa gabar, waa hilib geed saaran, waxay ku dhex jirtaa ciyaal koolo, qof kastuu iska agmaraa. Macnaha noloshii dadkii waxay iskala noqotayba waxaan wax maaragtay iska caadiya, qof iyaga naftirkooda aan awoodin inay gabadhaan nolosheeda wax ka bedelaan, iyo kuwo normal ee iskala noqotayba waa ciyaalka xabagta. Caadiyanna waxaa meesha ku jira ciyaalka xabagta naftirkooda qaarkood inay haystaan ehelo iyo qaraabo lacag leh oo iyaga lagu kari waayey, oo iyaga sheedaan ku qaaday, oo iyaga saaqidnimada iyaga doorbiday, oo xitaa qaarkood inta la xiray markii lasoo daayay waxaan laga kari waayey laga samray. Ani kuwaa kama hadlayo. Gabadhaan oo kale aan ka hadlayaa oo gadaasheeda dambe hooyi aabo aan waxba daba soconin iyo walaal aysan jirin, sida walaalkii Xasan Toob videogiisa aan ka daawaday. Marka run ahaantii in maanta dhan aan hadlo ma fiicno. Waxaan rabaa in gabadhaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo uu Ilaahayna igu garab galo, in gabadhaas meeshaas aan ka kaxeeyo oo boarding uu usoo raadiyo walaalkeen Xasan Toob, oo boardingkaas ama collegekaas lagu xareeyo, maaragtay meeshaas qur-aankeeda ay ku barato, jirkeeda ugu asturnaado. Waa cawro, waa gabar. Ani gabdho far badan ayaa la dhashay, Ilaahay ii daayay, iyaga ii la mid tahay maanta. Gabadhaas marka inaan boardingkaas ku xareyno, dhinacna ay wax u barato, nafteeda iyo maaragtay jirkeedana meeshaas uu ugu badbaado, allahu mustacaan, midaas ayaan rabaa inaan galo, Ilaahayna uu igu garab galo. Marka hadda Xasan Toob waa wacaya, waana la hadlayaa, mar kale arrintaasaan kala hadlaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono. Waayahay CK family hadda waxaa nala jooga walaalkii Xasan Toob oo qadka ku jira, oo arrintan raba inuu maaragtay garab weyn naga siiyo, Ilaahay khayra siiye. Marka horena gabadhan soo arkay ummadda Soomaaliyeed indhahooda hor keenay oo aan ugu mahad celinayno. Xasan Toob baa ku salaamay. Si wanaagsan abow, arrintii aan ka wada hadlaynay ee gabadha yareed qusaysay oo ummadda Soomaaliyeed aa u soo bandhigtay, oo maaragtay horeyba aan u arkay dad maaragtay rabay inay nolosheeda maaragtay ay wax ka bedelaan, ay maaragtay ay gacan ka geystaan, already-na arkay dad maaragtay dhar iyo wax u iibinaya, balse sida hadda ii sheegtay gabadhii inay hadda ku dambeysay inay meeshii aa kasoo kaxaysay ay ku laabatay. Marka waxaan go'aan ku gaaray anoo CK sidaan kuu sheegay in gabadhaas Ilaahay ka sukow aan kafaalad qaado
nolosheeda aana geyno aan wada geyno boarding ama school ama college sida loo yaqaanaba ay wax ku barato maadaama ay tahay hilib geed saaran nafteedana ay ugu badbaado marka xasanow waxaan mas'uuliyadeeda dusha ka saareynaa in gabadhaas isla beriba aad waqti intaad na geliso nin shaqaystaa tahay shaqadaada qabyo noo geliso isla beriba gabadhaas aad soo kaxayso meeshaas geyso wax allaala wixii qarashaad ku baxaay anaad diyaar u ah hadduu ilaahay raalli ka noqdo ilaa gabadhaas aan isdhaheenno nolosheeda waxbaa iska bedelay wax kastoo daraagaysaa jirkeeda uu ka baxay oo qof normal ee tahayna aan meeshaas ka soo wadi doonno ayaan go-aan ku gaaray marka waxaan kaa rabaa in adigana maalinta hawshaas aad nala gashid garabna aad naga siisid wanaagsan ee aad ii soo bandhigtay usoo bandhigeeno si ay ummadda soomaaliyeed nin bandhig kale uu caawiyo media qof media saameyn kule inuu soo fadhiisto oo dhahayo qof xibala caabana micneed maaha leysada waxaawaaye in ummadda badan oo anaga naga lacag badan adiga ka lacag badanaa jirto ka dhaqaalo badan ka hal abuur badan marka si ay dadkaas oo dhan ugu dhiiradaan in maxaa la dhahaa in kheyrka ummadda oo dhan ay ka qayb qaataan meesha laga helaayo ayaan dhexdaas buundooyinka ku arkay waxay dhahaysay aada iyo aada waxay dhahaysay maxaa la dhahaa walaa meeshii ma igu wadarabtaa mayaana ugu hirbi kaaleyadahay hal doona u tuuray dukaana u tuuray marka waxay aada iyo aada una cabtaa in la wado kuleed ma geenaya leedaha kuleedkii ka baqee okay kuleedkii diidinta ee ka baqee kuleedka ka baqee ujeed kalena ma aha sikeyow maadaama qofkii daraayo jirkiisa ku jirto daraayo jirkiisa ku jirto wixiina ilmo yar uu yahay maskaxdiisa daroogadiya ka tanbadinayso daroogadiya ka tanbadinayso marka gabadhaas haduu ala yihaahdo waxaan samayn doonaa juhdi aan ku bixin doonaa meel allaala meesha ay joogto waa raadinaynaa marka juhdigi marka ku bixin oo aan helno markaan saas gacanta ugu dhigno waxaan samayn doonaa in maxaa la dhahaa alhalaabeen in maxaa dhahaa guriga aan ku siyaayo si facilityga marka facilityga markuu isoo gaarada ay soo gaarsiisana hadduu ala yihaahdo aan isla meeshii alxarameen aan geyn doono marka allah kheyra kaasiiyo sii keeyo dadaalkaasna waa bixinayaa waa maadaama qof shaqaystaa shaqadii kheyrka wadaan ka siinayaa in qof kamida shaqada wax laga siiyo marka sii keeyo xaalka waa sidaas wallaahi aad iyo aad aa u mahadsan tahay xasan arrintaa waa kaa sugeenay waa kaga mahad celinaa waqtiga aad noo huri doontaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo adigana ajira kugu sugan horeyba ummadda soomaaliyeed waa usoo bandhigtay in gabadha maaragtay garab laga geysto caawinaadeeda haddana anaad diyaar u ah ilaa gabadhaas nolosheeda wax iska bedelayso in aan la socdo aana ku ilaaliyo meeshaas aad sheegtay magaceeda alxarameyn oo maaragtay nolosheeda wax isaga bedeli doonaan diinkana ay ku baranayso allahuma mustacaan caafimaadna ay ku heli doonto oo daraagiskan iyo balaayadan iyo waxaan ay uga bixi doonaan jirkeeda xasan toob hadduu ilaahay raali ka noqdo waxaan kuu ballan qaadaa in aysan igaga ikaan doonin geenista keliya aan geenayno oo aan kaa ballan qaadaayo in nolosheeda aan la soconaayo bil kastana aan u diri doono meesha aad geysid wax kasta oo looga baahan yahay hadduu ilaahay raali ka noqdo weliba meesha ay joogto dhallinyarada markaas meeshaas joogta oo wax ka barata oo maaragtay iyada sideedoo kale oo halkaas ku sugan ee ku nool waxa ay haystaan ayay heli doontaa hadduu ilaahay raali ka noqdo anaana ballanqaadaaya hadduu ilaahay intaas nafta iigu simo adigana waa ku mahadsan tahay in gabadhaas arrinteeda aad garab nagu siinayso inaad gasho isla beriba waxaan kuu sheegayaa haddii aad soo hesho gabadhaas oo aad gurigaaga keento in isla beriba aan maaragtay every sin oo meeshaas aad gabadhaas ku geenaysid inaan kuu soo diri doono hoosheedana aan gelayna biidni illahi alkariim ilaahay waxaan ka baryay anu qaarna u dhameeyo aamiin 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 sikeyo ana waxaa igu ballanaa inaan shaqadaas qabto oo aan raadiyo xitaa aan dhaqaalo ku bixiyo oo dhaho ciyaalka de maadaama colestan as leeyihiin urniyo koolaan kuu gadaaya qofta meesha joogta ii sheeg oo kale si fiican hadda kobabra markaan helaynay saasaan ku helnay markaan soo wadeenay wiil iyada oo toori ku ilaalinaya ayaan dhacday burniyo waa lagu guurinaa qoftaan dad dibadda joogaa lacag soo diraayo waa arooseysa niyo gabadhaan kuwa bal keenaan tahay saaa kaliyaasaan kusoo waday marka berina xeeladaasaan adeegsan doonaa
اوكي اوكي إلهي لو قولي إن شاء الله ولكي أدي هذا وما سنت حسن Thank you. سيدنا مقلي سيمبا وأجدا حسن طوبة أقوم هاد علينا سيدنا أقبل إنه وقت يسكور إنه قبل داس راديو سيدنا الشيء بننا معنا توري إسكي إلى شنا إبا نن آب التوري كو إلى شنا قفت عن قفت يدوا عمل سيدنا الشيء وحانا خصص سبنو يري إن كلو يري وكو غورينا ددبد جوه العكس ودرا اساسا اوسا سبني اساسا اوسا ودني كورنا مرك الهي كو ما كانه حدي ولاشا اهان ليد ما حدري ملهد الهي كو ما كانو حدي ولاشا اهان ليد ما حدري ملهد وا غبر هليب جيت سارن واي كاغا سي درن غبر سوقو كو جيرتو اوريركودا كتكتكلي ما وا غبر ماندوري استعماليسا كو ايلا جوجتنا ماندوري استعمالايا إلهي وحنا كبرينا إنه مو قرب قلو واسيكي لما يلكست أدون كجوكتان واحد يرجينا يا أنا عافمات خلو يدكو عافمات خلو